anigoo amniga caasimada ku kalsoonaa, anigoo amniga Soomaaliland ku kalsoonaa, meeshii ciidamada ka soo baxay halkii waa laygu jirdilay, waa laygu garaacay si xun oo arxan dara oo bilaadantinimada ka baxsan gaari guriga hor yaalay ayaa laygu qaaday. Gaarigaasuma ahayn gaari dowladeed, gaarigaasuma ahayn gaari ciidan. Taliyihii aan cadaaladda ka filayay, askarigii aan cadaaladda ka sugayay, askarigii aan islahaa sharcigu idin tari, askarigii aan islahaa waxbuu ku tari, askarigii aan islahaa waxbuu kuu qaban ayaan daro. Cadaaladdarradii hore laygu dilgelay, laygu soo qafaalay, laygu soo qaaday, cadaaladdarra ka sii daran ayaan saldhiga dhexdiisa kala kulmay. بسم الله الرحمن الرحيم هل كان وحن كجهد ليا فل أرجع حلوة أنا كحالة تولى يقول عاي إسلام أركان سنة كل كل بين مجال ده هرجيسة عاصمة دو سومالي لان أنا جو محمد ياسينا أو كهول جا أو كم إذا ورباهين تو سومالي لان كهول جا شم مجال ده هرجيسة وحن هبين مدي حالة كهول بحاي مركان شغلة ده لما يستل فيش كبدا عس و حرون تیدان کش کنیم. آنگاه روحی حافظ دیدی و آنها و هوی نیوگریگی این کب حی حرون تیفیگه. آنگاه امنیگ عاصمت دکوکل سونا. آنگاه امنیگ سومالیان کوکل سونا. آنگاه امنیگ سومالیان اوجا اینو یهای امنی لگوکل سویه و برشده سومالیان سین نبودن ایومارسون. آنگو اگر برشده سومالی لان این برشده عاصمت سومالی لان این سین نبود، عاصمت کد جنته عاصمت دای کد حچوگان کل سونیان کوکابو، ایان آن راعین باورتی حرونتا، اشغالا، آب برای فدگارا، تاسو آنکه دور برای این آن لغویو، آن لغوی حافظ دیدی سلامر خاصی آن چمیسی، کسی دیون حافظ دیدن این تاسیس کیسی لغویو. آنگاه کوکل سونان آنی وحی گسوعارین عاصمت دارگیس امنیگیدی و نکسنا امنیگیدی فعنا امنیگیدی این تبدیلی برشده سومالیان کن نورانی چرته عاصمت دارگیس یکوده هم به سومالیان لگی گسوعارین چری آنگاه حافظ دیکوسی سعدا آوچیت کیسی هایا عیان کوری یو دوین کامری یه حافظ هر دحض و دها عیان حافظ حافظ کمی ده و کوری هو حافظ ها کویالیا عیان هر مری اسلام مرکزی نه هوا دیده ان مری یه این هی کوری گاری هر تاگی هی پان هر مره باب کیسی کوری مرکه باب کیسی دافی ایلا روی تون تلابو قیاس هن میلو چرته عیا باب کس یو کوری او حباب کیو الفری توش با کسای فی، آنگاه سی صد و سی چه ده توش که لگو سوگب تی، آن مقدار دو وقلی استعوریا، هلکی با لگر هلی، وان استعی، توش که با لگو سوگب تی، حقیقت کتی ما دیبا لگویی، اسکری با برتری که گس صبحی، اسکری که با کوی توش که گده، توش که گمود دین این دو هوگه گب تی، حقیقت کتی ما دیبا لگویی ره دی، وان یابی، آنگاه حافظان دح مریجی. هر عیدن من مرین، مل حرم دولت من مرین، مل امنیتی دو خال خلیه های، اوقات لاست کشور من مرین، حافظ دگن الله صحیح ایانسی هبی او دحم رای، اسکری اسبح وجود ده حقیقت کت مادی سقوط توش کنده های که هایا و ویارای حقیقت کت مادی بوده دوون استعی و اون صون اقدای مرکوی سو گر اسکری اسکا هم بی سر. میشه عیدا ما کس صبحی، هلکی ولی گو چردیلی، ولی گو گراغی، سیحون و رحم درا و بلاد تنیم دکه بحسن و دکان که بحسن و برشد تنیم دکه بحسن ایا لی دیلی. آنوقان فل دنبیت گانت کل چرین، آنوقان قلالاس سمینین، آنوقو آن امنی و حبودیمین، آنوقو سن نبدون و هبی و صعدا. ایا عیدا ما دستی وی دیلین؟ ای گراین، ای سپنوی درن. عیدن که مرکز دبوي سوک حیان، گرگی به ایکس صبح حنا ایکس صدرهای بهورتی سیکنن، حاوگا مرکز هلکی لیگو هیی. گاری گرگهوری علی، آیا لیگو کاری؟ لباس کری، آیا گاری گاسیگو کاری؟
gaarigaas uma ahayn gaari dawladeed, gaarigaas uma ahayn gaari ciidan, gaarigaas uma ahayn gaariga aan ku naqaanay ciidanka Soomaaliland ee amniga. Gaari shacab buu ahaa, gaari shacab leeyahay buu ahaa, gaari hayoondaaya ayuu ahaa. Gaarigii baa laygu soo qaaday, waxaa lay keenay saldhigga Koodbuur. Saldhigga Koodbuur marka lay keenay, waxaa laygu yidhaahday dambibaadhihii saldhigga joogay ninkan xira. Wareysi dheer oo dambibaadhihii aniga iyo askarigii waday la yeeshay oo saacado badan qaatay oo meelo waxyaabo badan iga wareysteen oo aanay markaa xaq laygu lahayn wareysiga dheer ka bacdi. Waxay taliyihii waxaa dambibaariskii gaari askarigii dambibaara ahaa ee saldhigga Ibraahim Koodbuur joogay ugu yidhaahday wax dambiya ma lihid, iska tag, iska bax. Waxaan ku yidhaahday taliyay dhaawac baan qabaa, waan waday arkaysaa sidaan ahay xaaladeeda, waad arkaysaa jug baa igu maqan, dhiigga iga daaya, waad arkaysaa dhaawacaya. Waxaa lay soo gaadhsiiyey taliyayaan raacaya, taliyihii aan cadaaladda ka filayay, askarigii aan cadaaladda ka sugayay, askarigii aan islahaa sharcigu idin tari, askarigii aan islahaa waxbuu ku tari, askarigii aan islahaa waxbuu kuu qaban, ayaan darro, nasiib darro. Waxaa ugu yidhaahday iska bax, meeshan ma taqaantid, meeshan ma garanaysid, amba waan ku xidhay, amba waan ku sii deyn. Waxaa daaradaradii hore laygu dildilay, laygu soo qafaalay, laygu soo qaaday, cadaaradarro ka sii daran ayaan saldhigga dhexdiisa kala kulmay. Taliyihii markuu igu yidhaahday yaanan ku xidhin, taliyihii markuu igu yidhaahday kumeeshan ma garanaysid, amba waan ku xidhay, amba waa iska bax, ayaan halkii kala soo baxay. Waa cadaaradarradii ugu xumayd ee aabida igu dhacda. Waxaa halkan ugu dirayaa fariin madaxweynaha Soomaaliland. Madaxweyne Muuse Biixa, adigaa lagu doortay dalkan, adigaa madaxweyne ka ah, waxaad ku dhaaratay kitaabka jaamaca, waxaad ku dhaaratay inay shacabka Soomaaliland amnigooda ilaalinayso, waxaad ku dhaaratay inay shacabka Soomaaliland amni ay ku joogayaan, ay amni ku noolaanayaan, waxaad ku dhaaratay inay madaxweyne ay sharciga la ilaalinayo, waxaad ku dhaaratay madaxweyne inaad dastuurka dalkaad ilaalinayso. Madaxweyne, adigaan dhibana kaaga ahay dhil dhaawaca iyo gardarada iyo dilkaa lay geystay iyo cadaalad darada adiga madaxweyne ku saarantay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa Maxamed, gurigaas anuga gurigaas aan hormaray, ee horumarintaas oo aan horkaan hormaray laygu dilay, ee laygu garaacay, waxaan ogaaday inuu Maxamed degan yahay. Maxamedow, adiguna gurigaa degan tahay, ee aad ku nooshahay, ee sariiraha waaweyn aad ku hurido, aad dabaqyadiisa kala duwan aad ku jiifto, hortaada wadooyinka gurigaaga hormara dadka shacabka, dadka kala duwan lagu dhibaateyn maayo, adiguna sariiraha waaweyn ku hordumaysid. Maxamedow, labaan ku leeyahay, wadooyinka gurigaaga soo mara, wadooyinka guriga hareerihiisa xidh, ha la yidhaahdo wadooyinkan waxay u xidhan yihiin Maxamed, shacabku ha ka wareegaan, dadkayaan lagu dhibaateyni, saani dadku ayaa dadka shacabkaan ugu dhibaatoon, ha ka wareegaan wadooyinka gurigaaga xidh, amba shacabku halkay degan yihiin ay hormarayaan, xaafada ay shacabku degan yihiin, meelaha ay shacabku degan yihiin ka dhex bax, meelaanay shacabku ku deganayn oo cidlaa deg. Ciddii kugu soo hormartay markaa guriga kugu timaanba gurigaaga agmarta xidh, oo waxaad tiraahdaa maxaad gurigaagu saagmarteen, oo askartaadu dhaawaxa u geysteen, ha dileen.